qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee dalka ayaa kulan looga hadlayay xaaladda siyaasadeed ee dalka. Waxa ay ku qabteen magaalada Muqdisho, waxaana kulankan ka soo qayb galay siyaasiyiin aad u fara badan, sida warkan uu ku faahfaahinayo Xasan Kahiye. Kulankan Muqdisho ay ku yeesheen in ka badan 20 xisbi oo qayb ka ah xisbiyada siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa la isku soo hadal qaaday madasha wadatashiga doorashooyinka iyo guud ahaan siyaasadda dalka. Mas-uuliyiintii kala matalaya xisbiyada siyaasadeed ee dalka ee kulanka goobjooga ahaa ayaa sheegay inay muhiim tahay in xukuumadda culayska lagu saaro ansixinta iyo soo gudbinta xeerka doorashooyinka dalka. Guddoomiye xigeenka xisbiga Midnimo Qaran, Ibrahim Saalax Dayfullah, ayaana ka hadlay waxyaabihii ay ka wada arrinsadeen xisbiyadan siyaasadeed ee kulanka ku yeeshay magaalada Muqdisho. Waxaa shir ballaaran ku yeeshay xarunta dhexe ee xisbiga Midnimo Qaran qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee Soomaaliya, kuwaas oo ka arrinsaday xaaladda uu dalku marayo. Dood iyo falanqayn dheer kadib, axsaabta ka soo qayb gashay shirka waxay isla garteen qodobada soo socda. Kow, waxay ugu baaqeen axsaabtu in xukuumaddu ay dib ugu noqoto istaraatiijiyadda amni ee dalka, gaar ahaan caasimadda, xal waarana ay u keento wadooyinka xiran, taas oo caqabad ku noqotay dadweynaha ku dhaqan caasimadda, kuwaas oo ay ku adkaatay inay gaaraan isbitaalada, iskuullada, jaamacadaha iyo goobaha shaqo ay leeyihiin. Wadooyinka xiran waxaa ka dhashay dhaqaalaha oo hoos u dhacay iyo in xaaladii amni oo aan horumar ballaaran laga sameynin. Nambar saddex, in xukuumadda ay dardar geliso ansixinta xeerka doorashooyinka oo in muddo ahba horyaalla una gudbiso baarlamaanka si dalka loogu gogol xaaro doorasho qof iyo cod ah 2022-2023 haddii Ilaahay na gaarsiiyo. Gabagabadii axsaabta siyaasadeed ee halkan ku kulansan waxay ugu baaqayaan dhammaan shacbi iyo xukuumadba ilaalinta midnimada, wadajirka, in la dhowro sharciga dalka u yaalla. Xildhibaan Fawziyo Xaaji Aadan oo qayb ka ah madaxda xisbiyada siyaasadeed ee ka jira Soomaaliya ayaa rajo wanaagsan ka muujisay in go'aanadan ay la qaadato xukuumadda. Oo qabana aad loogu falanqeeyey, waxaan rajaynaynaa in dowladdu ay nala qaadato go'aamadaas, qaasatan amniga oo aad iyo aad dhibaatada maanta taagan aynu wada ognahay. Xisbiyadu waxay u diyaarsan yihiin inay doorashada 2021 ay maxay ahayto ka qayb qaataan. Waa damba ku jirta in laga gudbo 4.5 oo 20 sannadood ragaadiyay dalkan horumarkiisa iyo hore socodkiisa dalkiiyo dadkaba. Marka waxaan rajaynaynaa in aan guul ka gaarno. Aad bay isugu duubayeen xisbiyadu, aad bay isugu dhow yihiin fikrad ahaan. Waxaan rajaynaynaa in waajibaadka saaran hay-adaha kala duwan ee dowladda, guddiga doorashooyinka, baarlamaanka iyo golaha wasiiraduba intuba inay waajibaadka ka saaran doorashada ay ka qayb qaataan. Xasan Kahiye, Som News TV, Muqdisho.